madaxweynaha la waxaan leeyahay war adeer oo buuq maanta kale uma baahnidi kolleyba xeerka miiska baaralays buu ahaa khaanada aad ku rudi jirtay ee kaaga jiray waxba maanta golayaal deegaan iyo maayrana isku furine iska daa Soomaaliya wax lama dalacsiiso wax lama casasho waa uu deeyo degmada waa sidii mar laga dhagay waxa la wax qiimeynteed iska bedelay ma jiro waxaad moodaa in asluubkii iyo qiyamkii dowladnimada aynu ka sii fogaanayno borositarkii dowladnimada bay naga silumayo waagii hore xeerkan cusba ee dowladda khayrka qabtay daa riyaal ka hayn xeerku sidoo dhigayaba lagu shaqeyn jiray oo maxay imika waxaad moodaa in dowladda ay asqowday mar maxkamaddii sare loo geeyay xeerkii wax leeyahay dalkii buu laga tuujiyay marna waxa loo dhigay degmooyin baa loo soo dayay mar maayarkiyo aan soo kala fadhigi qabanin oo aan eedii loo jeedinin oo aan istifaac baa lagu dhigay sida sulax ka dhacday xilkiiba waa laga qaaday allahumma salli ala sayidina maxamed wa ala ali maxamed in waxaan doonayaa maanta inaan halkan kaga hadlo saddex mowduuc oo yaryar oo koobkooban haddii alla ka dhigo mid ba intaan ka gaadho mowduuca koobaad waxa weeyaan aan doonayaa inaan ka hadlaa xeerka la yidhaahdo xeer lambar 23/2019 oo ah xeerka maamulka gobollada iyo degmooyinka xeerka isaga ah oo ah xeerka ay ku shaqeeyeen dowladaha hoose iyo maayarada iyo xubnaha golayaasha deegaanku waa xeer ilaa 2011 soo jiray hase yeeshee maalinba maalinta ka dambaysa xeerka aad moodaysa inay wax ka sii dhacayeen oo aanu xeerkaasi sidii loogu baahnaa aanu marnaba u shaqeynay iyadoo sababtuna tahay in mabaadidii iyo qodobadii xeerkaasi ka koobnaa wasaaradda daakhiligu aanay fulinin wasiiradii kala dambeeyey ilaa muddada wasaaradda daakhiliga soo marayeyna ay shaqadoodu yuun ahayd hawlballimid ee aanay xeerkana fulin istaraatiijiyadna aanay lahayn tusaale haddaan soo qaato xeerkaasi wuxuu dhigayaa in degmooyinka la magacaabo muddo sanad 2 sano gudahooda ay wasaaradda arrimaha guduhu ku soo samayso xuduudaha ay lahaayeen iyo qiimeyntoodii golaha wakiiladana loo soo gudbiyo si loo ansixiyo oo labada golaha ansixiyaan kadibna madaxweynuhu saxo Soomaaliya intii ay jirtay 17 sannadood weligeed laba degmo ayaa saxsan labadaa degmadna midna golihii dhexe salan baa saxiyay waa degmada Balugbadle midna Shirweynihii beelaha Soomaaliya 79 baa lagu ansixiyay waa degmada Salaxley 87 degmo ayaa maanta sugaya in la ansixiyo ama la ansixin waayo oo aan xuduudana lahayn golayaashana aan laga ansixinin iyadoo ay sababtaasi tahay wasaaradda arrimaha gudaha oo samayn kari weyday xuduudii degmooyinka halkaa waxa ku lumay xuquuqdii iyo horumarkii dadka degmooyinka loo qaban lahaa waayo degmana ma aha degmana waa lagu sheegaya waxaa ka mid a degmooyin la magacaabay 1979 sida degmada Beledhig la yidhaahdo iyo degmada Duruqsi 79 baa la magacaabo ilaa iminkana lama ansixin xuduud lama leh waxaa kaloo jira oo xeerkaasi dhigaya iyadoo dastuurkana waafaqsan golaha gobollada waxaa laga yaabaa saxaafadda ay hor joogtay shacabku kuba inaanu maqal dastuurku wuxuu dhigayaa golayaashu yeeshaan in gobolladu yeeshaan gole gobol kaasoo bale saabka iyo ku-xigeenka iyo xoghayaha iyo xubnaha kale loo baahdo in dadku soo doorto kuwaasoo dowladnimada daadajin lahaa oo xogeyn lahaa xeerkii iyo nidaamkii lagu samayn lahaabaan wasaaraddu soo diyaar garaynin golayaashuna may diyaar garaynin alaanta uguna wasaaradda daakhiligaale iyadoo ay sidaa tahay waxaa kaloo jira in wasaaradda xeerku ku waajibiyey inay sanad walba keento golaha wakiilada qiimeynta degmooyinka degmada dallacday u baahan in darajada loo kordhiyo iyo degmada hoos u dhacday u baahan in dib loo celiyo Soomaaliya wax lama dalacsiiso wax lama casasho waa uu deeyo degmada waa sidii mar laga dhagay waxa la wax qiimeynteed iska bedelay ma jiro halkaa waxaa ka muuqata ilaa gobolladii cusbaa ee Soomaaliya inta jirtay la magacaabay inaan la saxin iyadoo xukuumadda gaar ahaan wasaaradda daakhiliga ku guuldareysatay inay keento xuduudahoodii iyo qiimeyntoodii sidaasoo tahay xeerku isagoo marka horeba iska baaralaysa oo dhinac qalalan yahay ayaa haddana moodaa wasaaraddii daakhiligu inay firiqamaysay saxeerkii mar waxa loo leeyahay waxa la joojiyey kulannada kala fadhiyada aan caadiga ahayn ee xubnaha golaha deegaanku maayaradooda ku dooranayeen
iyadoo wax alla waxeero toosinaya iyo sabab loo toosiyo toona ay jirin haddana waxaad maqlaysaa dhowr degmo hoosta lagala hadlayo waxa loo ogolaaday inay istortaan wax lagu toosinayo iyo wax lagu sii deynayo toona ma jirto xeerku waa xeer jira oo dhaqan gala oo si isku mid ah wada xoodan ugu shaqeeyay tahay hase yeeshee sababta wasaaradda daaqulku xeerkii uu furay khamiisayso ee kolba lagu wareeyay degmada lagu fasaxay degmada waa laga toosiyay degar minu xeerkii waa inuu noqdaa xeer baabay oo la laalay ama waa inuu noqdaa xeer shaqeynaya waxa kaloo jira waxaad moodaa in asluubkii iyo qiyamkii dowladnimo aynu ka sii fogaanayno borositarkii dowladnimada baynaga silumayo waagii hore xeerkan cusbaa ee dowladda khayrka qabtay daayr riyaalo kaahin xeerku siduu dhigayaaba lagu shaqeyn jiray oo maxay ah golayaal marka la cambaad marka la doonayo meyr la sido xubnaha golaha deegaankaasi iyagoo aan wax rabshada gelin waxay warqad u gudbin jireen maayarka warqadaasoo ah sababaha loo ridayo maayarkuna wuxuu qaban jiray kala fadhi halkaa dood baa ka dhici jirtay lagu adeynayo maayarka oo la leeyahay qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaasaa tabisa ama qaladkaa iyo qaladkaasaa samaysa maayarkuna wuu ka jawaabi jiray marka ay dhammaato doodaasi cod baa la qaadi jiray maayarku ama uu dhici jiray ama uu soo bixi jiray haddii maayarku diido marka warqadda loo soo gudbiyo ee saddex meelood oo meel xubnaha golaha uu soo gudbiyaa inuu shir qabto bara saabkay u geyn jireen codsi ay kala fadhi ku dalbanayaan iyagoo tii horena tixraacaya saddex ishugudood baan soo xeerku qabo uu ku qaban jiray waxaan xasuustaa injineer maxamuud xuseen maxamed saciir oo ahaa maayarkii hargeysa oo ahaa maayarka inta ugu badan la eedeeyey ayaa markastoo la eedeeyo ilaa kowdaa laysku gaari jiray waa dukoon ku qabgeli jirnay annagoo markaa ardaya berberyaha ka midaba waxaa kooxdii eedeynaysay afayeen ah oo u hadlayay rofeor cabdicali jaamaca nimankana saxaafadda ka hadla jaciir mar kasta oo soo dhigo eed cabdicali wuxuu kaga jawaabaa waa very simple markii dambe waxaa calaaqay cabdicali wuxuu yidhi very simple ubaad leedahay waaba halkii baabaadan kaga tagtagmay hase yeeshee dooda matareheeda ma lumin labadii duhurnimo markii la gaaray ayaa codkii la qaaday hal cod buu jaciir ku badbaaday saddex jeer baa jaciir la saaray eeda saddexda jeerba uu ka badbaaday baahiraduna saasay meel walba ahay iminka waxaad moodaa in dowladdeena asqowdayo mar maxkamaddii saraa loo geynaya xeerkii wax leeda dalkiiba waa laga tujiyay marna waxaa loonaya degmooyin baa loo soo dayay mar maayarkii oo aan isagu kala fadhigii qabanin oo aan eedii loo jeedinin oo aan isdifaacin baa lagoonaya sida seelax ka dhacday xilkiiba waa laga qaada waxaan soo jeedinayaa in arrintaa ka dhacday seelax oo aan xeerkaa waafaqsanayn lagu noqdo maayarkana sidii maayarada loo eedan jiray loo eedeeyo hadduu diidana markaa bala saabku shirka qabto waddo sharciya la maro golayaasha kale ee deegaanka oo dhanna xeerkaa sida u yahay loogu dhaqmo oo aan la odhanin shan degmaa loo ogolaadiyo shan degmaa loo diiday waa in ama xeerkaa sabab macquul oo sharciya loo sheegay waddanka oo dhan laga toojiyey ama degmooyinka oo dhan loo wada ogolaada waayo waxa la yidhi geela ul sooran baa loola galaa geelaan dhagada marka lala dhacayaa loo kale axan madaxweynahana waxaan leeyahay war adeero buuq maanta kale uma baahnidi kolleyba xeerkan iska baaralaysmau ahay khaanada aad ku rudi jirtay ee kaaga jiriye waxba maanta golayaal deegaan iyo maayarana isku furine iska daah taas waa qodob qodobka labaadaan ka hadlayaa waxa weeye ummad waliba taariikh bay leedahay iyo dhaqan iyo haddii la ku rooyahay soo yeel dadkan aynu ka mid nahay soomaaliland ilahay dowlad buu siiyey dowladdooda waa soomaaliland qoomiyadda dadka reer soomaaliland badidoodu kasoo jeedaana waa soomaali dadaa soomaali ahayn oo tirayaro waddanka lirelli waa jiraan sida carabta iyo hindiya iyo dad inagu dhex dhasho laakiin boqolkiiba boqol soomaali baynu u badanay qabaa'ilka soomaaliland ku dhaqanayna waa inta dastuurku sheegaya lixdankii iyo wixii ka horreeyay degnaa waana beelihii mustacmarada ingiriiska heshiiska la galay ee markii dambena xorriyadda weydiistay waa beelo taariikhi ah taariikh bay leeyihin waxaad moodaa beel ka mida beelaha ah oo waa beel taariikh wey adduunyada oo dhan ku leh in la sabadeedii iyo abtirsimadeedii shaqo laga dhigtay oo maalinba balaayo lagu sheegayo maalin hinde baa laga dhigayaa maalin maraykan baa laga dhigayaa maalin jamaika laga dhigayaa de beeshaanagu si loola damaco garan mayno waxaa jirta ninka leedaa rofeor maxamed saciid geyse wuxuu yidhi soomaaliland imika khayraad dabiiciyaho usoo baxay ma jiro
اعتراف ما هي ستو دقالو ويس كجير يهي وحي كتير سنته إلهي كسكو قبك إياك كليا أبايقا أي الموتشي إياك كيسك بيش غير شخص عقل إلا أي الموتشي أي سومال اللي كتير تان قبك يعي كاها أوه هاكي كون يسقال بقول يسدح يلا باتكي لكي قهر لي بارلمان كإنجريسك إلا يدير غير شخص عقل إيس أفريقين تكاكنو الأفريقان ماها ee waxa la xuquuqiyeen dadka Aasiya ka yimi oo la bishaar ma Afrikaan ka way ka bishaar badan yiin ee Saudi Arabia xuquuq qaar loo sameeyay ilaa toor maaha iyo Afrika iyo Soomaaliya dhamaato tahay ee haddii la ku rooyo taariikhda caalamiga ah ee dunida oo dhan laga yaqaanay ee Soomaaliya oo dhan xurriyadda iyo ilbaxnimada iyo fanka iyo suugaanta iyo tacliinta laga deelay ayaa maalinba meel loo raya maanta u dambaysana la leeyahay reer shaqa saxaaqoro mu noqda arrintaas waa waxaad looga murugoodaa inteenu soomaaliyeen haysanay shaqooyinkii dowladii hore ka tageen inuu kahaa u dhambeynu xaraashna xaryihii ciidamadeenu xaraashna taarihii baynu xaraashna imikana munaasabadeedii baynu xaraashnaa waxaa leeyahay dadka waxaa xulay dhacsanimada asaqada ka dhigtay waa reer iskaa la idin gooyo wax kale ilaa ayaa saaqada idinka siiya meel kale sharaf uma baa ka qaadina reer sheekh saxaaq oo roomal ma noqon karo afrika loo dhab u ka sareeya soomaalida isaga ugu sareeya waa reer sheekh saxaaq dowladnimadiisu waa soomaaliland qoomiyadiisu waa soomaali sidaas u yahay sidaas loo yaqaana sidaas taariikhda ugu qoran artirsimada marka laga hadlayo diyoodo dhan nabi maxamed baa ugu sharaf badan naxariis gurkii saati nabad galiyay nabi maxamed wuxuu yidhi abtirsimadeedu qofkii cadnaan dhaafiyaa beelun buu sheega waayo waxa loog yahay oo runa nabi maxamed wuxuu ka soo jeedaa nabi ismaaciil hase yeeshee maadaama ay taariikhdu dheeraatay labaatanka awoowe nabi maxamed iyo cadnaan u dhexay uma la yaqaana wixii ka sii dambeeya qofba sibu u dhiga sidaa daraaddeed mid saxna ma jirto waa wixii taariikhda saxaaxa ka dambeeya waxna ugama baahnin cidii sheegtaan wuxuu ka sheegay mise garma mayso waxna mayna qoran jirin reer sheekh saxaaq baynu nahay wadankii soomaaliya loola jiray markuu mideysnaa 122 baynu ahayn beesha hawiya laydhaan baa labayna dheeray beesha labaad ee ugu badan baynu ahayn dhaqaalaha iyo tacliinta iyo ilbaxnimada laynaga lambar u rahay soomaaliya laynaga u fara badan ee sababta maanta horumay nagu celisay waa maxay maxaa maanta qotidii iyo horumadii nagu celiyey miyaanu waalanahay waxaanu leelahay taariikhdii raggii hore qoray iyo sharafkii beeshaga dhaxashay haddii aynu baabiino maxaa carruurteenna u sheegaynaa maxaa carruurteenna uga tagaynaa midda kale jiritaankeenna maanta iyo taariikhdeennu sidaba uma kala bixi karaan ummadani shidaalka ay mustaqbalkeeda ku gaadhaysaa waa qabkeeda iyo sharafteeda iyo taariikhdeeda ay dugsanayso haddii ummadda laga baabiiyo taariikhdeeda iyo sharafkeeda iyo himiladeeda waxay noqonaysaa ummad aan jirin oo waxa la waxay tahay iyo meel ay socotay wax ay sinaysa jirin qofka reer sheekh saxaaq wuxuu dhashay isagoo qabiyo sharaf leh kaasuu duruuf walba ugu adkaystaa haddii kaa laga badxo laga maydhaamo waxaynu noqonaynaa dad aan duruufa la adkaysan karin waxa la leeyahay waxay hidaali jirin waxaan leelahay waxaa mar dambe yaa la maqlay arrintaana halkaasaan dhigayaa qodobka saddexaad aan ka hadlayaa waxa weeye madaxweynuhu shalay wuxuu sameeyey isku shaandhayn dhowr jeer horena intii la sacaawad laga baxay wuxuu sameeyey isku shaandhayn madaxweynaha waxa la yimid madaxweyne inkastoo aynaan isku bowqif ahayn haddana hadalkaygu laba uu badnaayo mar aan kula taliyo iyo dee mar wuxuu iska siyaasadaan ku yaro gandhiidiyaaba wa jirin hase yeeshee dadka kugu xoogxoogsada la meyhi maantana dee waxa lagu yidhaha in wax lagula qabta mooyaane ee in lagula laba maaha hase yeeshee laba arrinba way iga degi waday 1992 madaxweynihii Mareykanka ninkii la oran jiray Bush xamar buu yimi wuxuu xamar u yimi inuu ciidamadiisa jooga xamar soo booqdo 2006 Male Sanaawi xamar buu yimi wuxuu u yimi inuu ciidamada ka jooga soo booqdo Donald Trump baa u dambeeyay Afghanistan buu yimi ciidamadiisu soo booqdo madaxweyne sidii dagaalka la saarad u bilaabmay maalin qura ciidankaaga ma tahtay
أو ما تجد أو تلسيدي سما تجد والنيت العيدك مدعوني يساركو أو لفرستا أنا قو تعلق كرلا أياد مالو والبسبت دليس كشان ريش ميسا هل كتاتكو حقر أيوه إيه دوني إلا حبكي مكبتي مدعويني هدي قلتر ينقو لعضي الدنيا دير لقب لاي أفريكان بيقول لها دادو أتسعسين ويدي هدي حكومة دادو أتسعسين ويدي مصر مورا الكيوم ما تصال نقضو اسكو شاندين تلادو ودو هذا على الدولة يا أمي إيه ملتري القصية كدر بات قرويد تدخو هو كان في عيد إنك هو كان من ينتي كل دراتهم علي قلب بقوله ما تعلى أنا جاي أقول لك يا متشل والله يصور قبل كسوق لو كنت تسته صارت لو واحد كلام ما هي ما هو الخير ما تعرفه الدنيا دنا ترى كلام مرجع كله عضو دي واحد اللي بدله أجا سمية بياض بتشانه واحد منو شيء ماي أجا سمة مالك سقط بدشة واحد منو شيء ماي كان شنو قد بدشة بين ما تدور لا يدي لا يهذا سبي يد سبي هو قال سبحان الله وحنا كلنا ملا حويني قال لك أبو حمد تدخل دور يوم حي بالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته بريمير والت وادق عصب أو سكر لي بريمير بنك وحاو كوف ضدينا يا إنا تسي سهلا أمة ملا طلع على هذا يدمان دقي ذا كلي بنك يقولي هاي أديك سك بريمير والت وحاو فائدة كقولي هاي وادي سك ديوان قلن كرتا أديكون أكون كل هين بريمير بنك هديات كل هذا هي أكون كاجا يد كحلن كرتا كنا ما ملا كرتا سيفو ضد يد العق وقدري كرتا صاحب هذا له بريمير والت يكو عن لهين با si fudud ayaad wax uga iibsan kartaa dukaamada iyo goob kasta oo ganacsi adigoo adeegsanaya QR code iyo lambarba ardaydu waxay ku bixin kartaa waladkooda kharashaadka waxbarashada ha ahaatay iskuul ama jaamacad waxaad si fudud ula soconaysaa dhaqdhaqaaqaaga lacag bixineed habka aad wax u kharash gareynayso adigoo la soconaya xisaabaadkaaga markasta waxaad ku xidhan kartaa kaarkaaga Premier Bank oo si buuxda ayaad uga maamulan kartaa furasireedka Mastercardkaaga ayaad ka bedelan kartaa waad ka xanibi kartaa hadii uu kaa lumo dib nawaad u furan karta marka aad hesho waxa lacag kala bixi karta wakiilada Premier Bank midka kuugu dhow xarumaha bangiga ATM-ka kuugu dhow kaar la'aan waxaad lacag u diri karta in ka badan 110 dal oo dunida ah adigoo aan u baahnayn inaad timaado xarumaha bangiga waxaad lacag ka heli karta daafaha dunida oo dhan waxaad lacag lagaaga soo xawili kara WorldRemit iyo Transfer Galaxy adeega online banking ayaad ka dhixilaysa Premier Wallet telefoon kaaga whatsapp kaaga iyo email kaaga ayaad ku helaysaa ogeysiis ku saabsan dhaqdhaqaaq kasto aad ka sameeyso Premier Wallet la soo deg hadda application ka Premier Wallet oo ku adeegso dal iyo dibadba